السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي دمانتين ميلول بعد جوكتان كسو دواذا موخالك مانتا وراركي لصور دافي مالي مهان marka hore waxaan ku bilaaweynaa dalka Denmark. Dalka Denmark waxay soo saareen sharci. Baarlamaanka Denmark 3 saacadood ay dood ku jireen si ay u soo saaraan sharcigan. Mid kale doodan mar hore ay bilaawatay. Bilooyin ka hor ayay bilaawatay. Siyaasiyiinta qaar sharcigan way ogolaayeen, kuwa qaarna ma ogoleen. Sharcigaasna waxaa waaye in la mamnuuco gubitaanka kutubada. Saa ogtihiin Sweden iyo Denmark mar walba quraanka way gubaan masxafka. Taasna waxaa ku dheer nin la yiraahdo Rasmus Paludan. Iyo mid kale oo Iraqi ah, Carab ah. wuxuu ku nool yahay dalka Sweden asagana kitaabka masxafku guwa mar walba ala ay tahay 3 saacadood kadib Denmark waxay soo saareen sharci la mamnuuci yani khalas hadda kadib gubitaanka kitaabka gubitaanka quraanka ma jirto waa mamnuuc waa sharci darro marka waxa dhacday xisbiga mucaaradka ee dalka Sweden ayaa sheegay way fiicnaa lahayd in dawladdeeni ay ku dayato dariskeed waxay ka wadaa Sweden haddii way fiicnaa lahayd haddii ay ku deysan lahayd Denmark macnaha way fiicnaa lahayd haddii Sweden ay joojin lahayd ama sharci soo saar lahayd oo mamnuucay gubitaanka quraanka Orlika oo ah afhayaanka siyaasadda sharciga ee xisbiga mucaaradka dalka Sweden ayaa waxay sheegtay in xurriyadda qolka aan sheegano xadka way dhaaftay xurriyadda qol okay ma la diidin okay way laakiin xadka way ka baxday xurriyadda qol mararka qaar dib ay keeni kartaa haddii ay xadka dhaafto haddii aad khalas xurriyadda qol wax kasta iska sheegaysid mararka qaar dib ay keeni kartaa taasna waa sida ay sheegtay mid kale waxay sheegtay fikradda sharciga in wax laga bedelo in la mamnuuco kitaabka lagu baayo waxay ahayd fikradda dalkeena Sweden ay ahayd sharciga in wax ka bedelno talaabadaas waxay ahayd fikradda dalka Sweden laakiin maanta talaabadaas waxaa qaaday Dariskeena ayaa maanta sharciga soo saaray oo ayagana dibkaas heystay in kitaabka lagu gubo dib ayuu u keeni jiray dibkaas way ka baxeen way ka talaabsadeen dibkaas sharciga uu soo saareen khalas dibka uu ka yaraaday laakiin anaka maanta wili waan ku jirnaa waxaan fiicnaa lahayd in aan ku deysano Dariskeena Denmark xukuumadda dalka Sweden waxay sheegtay in ay ilaalin doonto xuquuqda xurriyadda qolka mid kale waxay dhahday ma aragno in loo baahan yahay sharcigeena in aan wax ka bedelno Denmark waxay sameysay dowlad way ayay u taala laakiin anaga sharcigeena sidiisu taagnaana macnaha quraanka gubitaanka ma la mamnuucay Denmark haday mamnuucday Denmark waa Denmark anakana Sweden aanahay maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaan soo qaadanay arin ku saabsan dalka Jarmalka arintaasna waxay ahayd ku siyaasiyiin oo diiday ama ku fikiray in ay sameeyaan in qofkii sharciga ama dhalashada dalka Jarmalka qaadan rabo waa inuu ictiraafa ama inuu aqoonsada joogitaanka yahuud joogitaanka Israa'iil macnaha ku siyaasiyiin soo baxay qofkii sharci qaadan rabo hadda kadib sharciga dhalashada qofkii qaadan rabo waa inuu ictiraafa Israa'iil waa inuu cadaawad u qabin Israa'iil waxyaabahaas fikrad taas ah fiican fikradaas inaan soo yani sharcigaas inaan soo saarna hadalay ahayd waxay ahayd yani fikrad ku iska hadlaayo laakiin maanta gobolka Saxonia waxaan rajaynayaa magaca in aan si fiican ugu dhawaaqay gobolka Saxonia ayaa wuxuu soo saaray qoraal loo diray gobolada dalka Jarmalka qoraalkaasna waxa soo saaray ama waxa soo diray wasiirada arimaha gudaha ee deegaanada Tamara alayrahla qoraalkaas waxa kamid ah in la aqoonsado jiritaanka Israa'iil waxay kamid tahay ama waxay ku jirtaa danta Jarmalka taasi waa koow mid labaad helitaanka dhalashada dalka Jarmalka waxay ku xiran tahay aqoonsashada Israa'iil hadii aad aqoonsan tahay ama raali ka tahay Israa'iil inay waligeed jirto waa lagu siinaa sharciga dhalashada baasboorka waa lagu siinaa adiga inta sano sugeysay hadii aad ictiraaf sanayn ama ma lagu siinay mid saddexaad waa inaan la hubsadaa qofka oo dhalashada la siin rabo uusan ahayn qof naceeb u qaba yahuudda laga yaabo hadda qofka commenti ku soo qoraay wuxuu dhahaa war maxaa iga galay ani waxaan dhahaa haa waan ictiraafsanahay Israa'iil aan dhahaa laakiin dadkan hadal kaliya ma raban waraaqad ayaa saxiixa in aad ictiraafsan tahay in aad naceeb u qabin yahuudda
iyo waxyaabahaas mid kala soo qoray war waxas ma jira ana dalka jarmalka ku nool 10 sano 10 sano hadda ku nooshahay newska akhriso ani maxaan u soo dhigaa inta newska website ka magaciisa kulli maxaan u soo dhigaa calaashan adiga oo kale inaad akhrisatid 15 sano ayaan ku noolahay dalka jarmalka waxas ma jiro iska dhaaf sheekadaas website kuwa kana luqadda waa taqaana 15 sano maadaama aad ku nooshahay akhriso دونتي يمن أفضوبتي محا أدنبي انتي كدنبيسا والله وحال الله دونتي وحال لغدقاي وحي لشيغاي وحي أو سوشال ميديا براها بلوشادة وحي كسعدي ايا لغدقاي يعني براها بلوشادة وحي دادك اي رجينا يان يوتيوبرادة ايو تيك توكرادة ماركتي وحي كهاتلا يان رونو نخذي دو منكلا ايا لخبتي دون ما سمر رب والخبتي والحري دون كلا سمرتي رب والحري وحاس ما كاتلينو دونتي كوات محلهي جالكسي ليدر تاسان كاتلينا معلمي هي لصوت عفاي وحان لهاني دونتي اما مركب كي دادا دهي سانان دانيالا كشخينوي شاهي لغو كرنوي دانيالا شاي وحيابهاس اين لهاني وحاس نوحو اها يعني وح سوشال ميديا كسعود وح اسكهضل اه لكن كالي اركمانت دونت وحالا قد لغي مركب كدونت دونتا واخانا دونتي وحالا قد لغي متحف لعقا لغو قلا متحف الاسكالاي ماهن مايا لعقا لو قلا وحافير سنة ضدك حربي وكل انت ضدك ودقالك وكل انت يسورو دوت ايا لسوا اروريي دونت ايا لو قطحي هل خل كميت اخلالك دونت ايا سورو دوت لو قل اجيه كادي بمركي اذي جاتك سو تفتيت ماركتي دونت اذي شو هدادا كل انت حوتيين دقالك وكل انت sawrudo mid kale xaflada ayaa lagu sameeynaa xaflada oo laakiin waa weyn amaahan yah xaflada oo ciyaal xafadeed bashaal waa lagu jaad waa lagu cuna takhzin waa lagu qeyla mesh mid ugu daran lacag ayaa lagu gala iska galay ma waa taga waa soo fiirsana doont ma jirto mid kale doonta dekedda ma taagno hadii dekedda ay taagantahay dekedda meel la maraya jirto wala socona doont waa la gala laakiin ka waran doont hadii taagantahay hal kilo ama 2 kilo badda ku dhex jirto xeebta ay ku jirto salo kora doonta waakana dekedda hadii joog lahayd yani khab oo lagu koro doonta way lahaan lahayd laakiin maadaama ay xeebta joogto waa loo tagaa doon yar la qaadana doonta weynta loo tagaa kadib saasa lagu koro doonta madhafka meesha laga dhigay hadii aad ku marqaamaysid ku marqaan hadii aad sawir ku galeysid محاسورة فيلين ايا لغا سمي كو يوتيوبر ايا وحي سميين فيلين كانو حالو بحيي جيتك فلسطين ايقو فلسطين وصعود حدود سعودية سعلينيس وعلى سعلينة كدي بضي قلايان راهانتي وا فيلين او الاقصال لكن حيسين نكو جرت حيسين او هوسوس او لغو فيلين كدامات كيسة حيسين لغو تاقير ايو عيدنك هادي ادل هجدو تفهمي سيد داو فيلين كاس قصال نو يحي waa filin iska qosol ah maalmihii la soo dhaafay Israa'iil ayaa waxay faafisay dadka la soo daayay dadka Hamas soo deysay in oo la soo siiyay kaniini yaani way daroogaysan yihiin kaniini ka dhigaayo masaakiimo hadiin dad degan ka dhigaayo ayaa la soo siiyay xataa ma arkin marka oo ay macsalaameenay marka la soo daayay ma arkin kaniiniga keenayo taasna waxay dhahday Israa'iil waxay taageen yihiin dadka saas u faraxsan qoslaysan dhahaayaan way daroogaysiin kaniin ayaa la soo sii marka ayaga dhan dad degan way taasna waxa sameysay Hamas si maxaa way si ay sumcadeed u wanaajiso markii kaamirada lagu ay ku qabato dadkaas Allah oo way faraxsiin wax ma laga sameeynin wax ma lagu sameeynin ya ayagu nabad qaba ayagu faraxsanay soo baxeen way isma uu macsalaameen way mid kale warkaas waxa si oo jees ah ugu falceliyay dadka social media dadka baraha bulshada ku qaar waxay soo qaateen waraaqdi hooyadii iyo gabadheed oo la kala fogeeyeen ay Hamas u qortay hooyo ayaa jirto fariin miyam oo yahay almuhim risaala ama fariin ay qortay ayadoo u mahadcelinayso Hamas maadaama ay kala fogeeyeen ayada iyo gabadheed marka ay ku jireen marka la afduubtay qaar kale ayaa su'aal ugu jawaabay maxaa dadku ugu diideen in ay yaani wareysa laga qaado dadka la soo daayay Hamas soo deysay daroogada markay ka baxdo xataa markay soo baxaan markaas haday wareysatid way daroogaysiin okay mala diidin maalmo kadib 3 maalin 4 maalin kadib
maxaa loo diiday in dadkaas la wareesto maxaa loo diiday ku qarna waxay soo qaateen muqaal oo TikTok lagu faafay gabdho oo maxabiis ahaayeen Hamas haysatay ayaa maanta iska faraxsan oo TikTok ku ciyaaray sheekada Israa'il mar walba yaani warbaahintood mar walba been wax ay sameeyaan ay garan laayeen mar waxay dhahayaan dumarkii waa la kufsaday dumarka oo la afduubtay Hamas way kufsatay taasna waxa dhahay qof oo siyaasada Mareykanka mid ah marka la wareysteen wuxuu dhahay maya taas hadma ka hadlayno oo ka baxay filinka dhan mid ugu daran hadda waxay sameeyeen rabaan bi ay ku soo furi rabaan godadka Hamas dhan bi godadka waxay ku yaalan dhulka hoostiis malaya khaano waxa lagu qiyaasi 5 kilometer way 5 kilometer dhulka hoostiis bi hada ku furtid bi hada hada ku soo deysid khalas bub yaani albuniyada tahtiya dhan dhulkay dhacay dhulki dhan meesha waxa ka dhacayo toofaan waxay dhayn biyahaas aan ku soo deeyneyna godadka uu gala ayaga soo baxay markaas aan dileena filinkood ma dhamaanayo iyo bentood ma dhamaanayso dawladda Faransiiska ayaa bedeshay mowqifkeed dagaalka Israa'il bilowgii waxay taageersanayeen dagaalka markuu bilaawday waxay taageersanayeen Israa'il hatta dadka banaan baxayo Falastiin taageersan waa loo diidi jiray yani Faransiiska wuxuu ka mid ahaa dalalkan Yurub oo mamnuucay taageerada Falastiin laakiin oo ogola taageerada Israa'il laakiin maanta waxay ku baaqaysaa in Israa'il ka joojiso dagaalka dadka rayidka ah in weerarka laga joojiyo dadka rayidka ah oo caadiga iska ah isbitaalka la qarxina Hamas ama isku jirtay iskuula la qarxina Hamas ku jirtay dhulka hoosteeda ku jirtay waa arkne marka Faransiiska wuxuu taagan yahay hala joojiyo dagaalka commentiyadaas oo kale hadaladaas oo kale Netanyahu way ka xanaajisaa wuxuu dhahay Macron ayaa hala joojiyo waxa soo dhay Soomaan Netanyahu wuxuu dhahay Macron si akhlaaq xuma ah ayuu u qaldamay macnaha hadalkaas uu ka qaldin yahay inuu dhahay dagaalka hala joojiyo qalad way adey dagaal hala joojiyo ma dhahi kartid waa way ka xanaajisaa dadkaas xitaa ma la dhihin yaa dagaalka ka joojiya Hamas ma la dhihin dadka shacabka caadiga ah duqeynta ka joojiya bisa Allah wuxuu dhahay Macron uu qaldamay maalmihii la soo dhaafay warbaahinta oo Israa'il waxay ka hadlayeen in askarta ay wajahayaan yani dhibaato askarta waxay la kulmeen xaalado nafaqo xumo taasna waxay keentay in ay ka baxi waayaan shubun ba'an oo ku faafay ciidanka dhaxdood askarta dhaxdood yani af Soomaali ahaan hadaan aan kuugu sheego yani anag TV-ga ma taagnaa ani TV-ga ma taagni hadal caadi way normal TV-ga dawladda ma ahan YouTube la way war askarta waxa lagu dhahay shubuna ku dhacay war heer waxa lagu dhahay in ay xafaayad xirtaan sida caruurta oo kale sida bebiyaasha oo kale xafaayad calaashan taangiga ayuu ku jiraa taangiga dabaab af Carabi waa kana sawirkeed dabaabada ku jira xafaada loo xiraa calaashan ma soo bix karo midreej haduu meel ku daayo malahan xafaada loo xiraa Hamas taangigaas ay qarxisay subhanallah ma ogso ugu soo baxay uu soo baxay soo markiisu uu gubtay xafaada wala arka asoo orday xafaadadiis waa loo jeedaa waxaan rajaynayaa muqaalkaas inaan helo hadan helo waan soo saaraa marka dadka falqeeyo arimaha ciidamada ee Al Jazeera ayaa sheegay in askarta ay wajahayaan xaalad argagax leh yaani khalas way isku qasin yihiin way isku dhaxyaaceen calaashan dadka ma og meesha looga iimaano ima og godaa laga soo baxaa bamba meesha loo saaraa buuf war meesha anaga joogniya intay ka soo baxeen Allahu aalam marka normal waxa naxdinta khabees la'aanta bakteeriyada meesha ay ku jiraan meekh maalan dagaal maanta dhan dharkaas ay xiran yihiin culeyskiisa calaabtu wado khabees la'aanta musqul ma jirto normal shubuna sheegtay wax ka daran uu ku dhaca insha Allah page Facebook aan sameystay hadii aad follow dhahaysid ama like saaraysid mahadsanid sidoo kale TikTok ugu dambeyn waan sameystay marka intaas u ahaa muuqaalka waxaan rajaynayaa inaad ka heshay hadii aad ka heshay la wadaag asxaabtaada ama u shir garay marka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam